daawo diyal ku soo dhawaada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyay xog xasaasi ah musharrax kamid ah kuwa doorashada ugu cadcaday 2022 oo la sheegay inuu tignika badan iibsaday isla markaasina hub ugu talagalay inuu arrinta doorashooyinka soo socota hadii la maroorsado ama isla markaas isdaba marin lagu sameeyo asigana hubkiisa la soo baxo haddaba ninkaasi warbixinta ayaa ku maqli doonta aan sidoo kale qodob kale xasaasi ayaa noo soo socdo daawadana la joog oo daa warbixinadeena xiga xasaasiga ah mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya u taagan ayaa waxaa lasoo sheegaya inuu ololihiisa doorashada uu sii laba jibaarayo isla markaasina si hoose la sheegay inuu hubkii aad ugu badnaa abid u gadanayo waxa uu sheegay qof lagu kalsoon yahay isla markaasina xubnaha ugu sarsareeya xisbigaasi ka mid ah waa ninka lagu magacaabo sheikh shariif sheikh axmed ayaa la sheegay inuu iibsaday hub iyo gaadiid dagaal oo tignika u badan isla markaasina la sheegay in si qarsoodi ah uu iibsanayo u aruursanayo maadaama uu ka cabsi qabo haddii xisbiga nabad iyo nolol ay arrintaasi faramaroojiyaan doorashada isla markaasina uu doonayo inuu xaqiisa soo dhacsado si kastaba ha ahaatee xubin lagu kalsoon yahay oo ka mid ah xisbigaasi ayaa sheegay in arrintani ay jirtay isla markaasina weli ay si rasmi ah u soo shaacbixin isla markaasina la doonaya in mar dhow si toosa loo soo shaacbixiyo lama yaqaano sababta keentay arrintani balse waxaa loo malaynayaa inuu doonayo doorashada madaxweynaha soomaaliya uu ka cabsi qabo in madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre ay arrintaasi afduubtaan isla markaasina sheekadii dhuusmareeb camal ay ka dhigaan kadibna halkaasi ay ka dhacdo doorasho maba dhicin oo waa lagu shubtay sheikh shariif sheikh axmed ayaa xilka madaxweynaha soo qabtay 2008 ilaa 2012 iyadoo markaan uu ku dadaalayo sidii uu kusoo laaban lahaa isla markaasina u xusul duubanayo geed dheer iyo geed gaabanna u fuulayo sidii uu usoo laaban lahaa si kastaba ha ahaatee wararkani ayaa iminka si toosa u soo saacbixin laakiin waxaa la sheegayaa inuu tignika aad u fara badan iibsaday sheikh shariif sheikh axmed master thuma wallaahi horin ugu dhaartay dowladda haddii wax isdaba marsiiyaan in halkaasi laga saari doono haddii doorashada lagu guuleysto waa hubaal master thuma wallaahi inuu halkaasi si weyn u caro doono hubkiisana lasoo bixi doono dhinaca kale maareeye 28 sano ayay somalilan lahayd siyaasad looga taliyo mirfishada isla markaasina afka u furto wasiirka warfaafinta wasiirka warfaafinta soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye ayaa ka hadlay safarka la hadalhayo inuu madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ku tagayo magaalada hargeysa ee caasimada somalilan wasiir maareeye ayaa ugu horeyn sheegay inuusan isaga ka warqabin safarka la sheegayo inuu madaxweyne farmaajo ku tagayo magaalada hargeysa uusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo arrintaasi anigu waxaa war kama haya ayuu yiri safarka la leeyahay madaxweyne farmaajo ayaa ku tagayo magaalada hargeysa kana hadli maayo ayuu yiri wasiirka warfaafinta master maareeye wasiir maareeye oo kasoo jeeda somalilan ayaa kula taliyay shacabka halkaasi inay ka faa'iidaystaan fursadda hortaalo isla markaasina ay isku dayaan inay la jan qaadaan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda geeska afrika iyo beesha caalamka ayuu yiri waxa uu kula taliyay shacabka iyo madaxda somalilan oo ay aniga kasoo jeeda ayuu yiri inay iska daayaan buuqa oo la yimaadaan siyaasad iyo talo ay kula hanaqaadi karaan isbeddelka siyaasadeed ee dhaqaalaha iyo amni ee ka socda geeska afrika iyo adduunka haddii aad ka hartaan mar dambe aadan heli dooninaha fursadda aad kula qabsan kartaan ayuu yiri wasiir maxamed cabdi xayir maareeye oo arrintaasi ka hadlayay wasiir maareeye ayaa isweydiiyey dhibaatada ku jirta in madaxweyne farmaajo lagu soo dhaweeyo hargeysa xataa haddii ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweyne waddan deris la ah ee somalilan madaxweyne farmaajo waa qofka ugu mudan ee hargeysa lagu soo dhaweyn lahaa kaasoo ay dano uga xiran yihiin somalilan maxaa diiday uu yiri in madaxweyne farmaajo loogu soo dhaweeyo hargeysa sidii loogu soo dhaweyn lahaa madaxda waddamada deriska la ah ethiopia kenya iyo jabuuti ayuu yiri wasiir maareeye wasiir maareeye ayaa somalilan ku eedeeyey inay 28 sano isticmaalayso siyaasad fadhiid ah oo somalilan dhaafsanin ayuu yiri 28 sano ayay somalilan lahayd hal siyaasad oo fadhiid ah oo marfashyada looga taliyo oo aanay maskaxdu iyo siyaasiyiinta talin ayuu yiri ninka lagu magacaabo maareeye hadalka wasiir maareeye ayaa imaanaya xilli wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee somalilan liban yuusuf cismaan uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu madaxweyne farmaajo uu socdo ku yimaado caasimada somalilan ee hargeysa wasiirka ayaa safarkaasi farmaajo ee la sheegay inuu ka imaanayo hargeysa ku tilmaamay mid riyo maalmeed aan marnaba suurtagalaynin si kastaba ha ahaatee filla somali weli si rasmi uma caddaynin inay madaxweyne farmaajo halkaasi uu duulayo
Dhinaca kale, xildhibaan Faqishan arrimood oo maangal ah oo farmaajo aan loogu ogolaan karin inuu booqdo magaalada Hargeysa Muqdisho ayaa warbixintan uu ka soo saaray. Xildhibaan Axmed Macalin Fakhi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah oo ugu hadlay safarka la sheegay in madaxweyne farmaajo uu ku tagay magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in shan sababood dartood aan safarkaasi uu u tagi karin magaalada Hargeysa. Lambergow ayuu ku tilmaamay guddigii wadahadallada labada dhinac oo howlgal ahaa intii farmaajo uu madaxweynaha ahaa, muddadaasina uusan muujin niyadsami iyo shaqo socota oo ku matali karo tagistiisa halkaasi. Lambar labo, inuusan jirin ajende cad oo soo bandhigeen labada dhinac oo safarkan lagu soo xaqiijinayo, iyadoo Soomaaliland dhankeeda ay ka muuqato in lagu dirqinayo iyagoo raalli ka ahayn, farmaajana uu doonayo meel aan laga rabin inuu isku maqiiqo. Saddex, fashilka isku haynta maamulka iyo dowlad goboleedyada dalka ka dhisan Koonfurta Soomaaliya iyo aaminsanaantiisa ayuu yidhi in xoog iyo ismaqoonin lagu kala baxo, sida waxaa ka taagan Galmudug iyo Jubbaland, habdhaqankan oo ahaa kii Soomaaliland gaarsiiyey meesha ay iminka taagan tahay, ayuu yidhi. Lambar afar, inuu ku jiro madaxweyne farmaajo bilihii u dambeeyey isagoo wajahaya waxqabad xumo kana dhiganaya booqashada buunbuunin uu adeegsado ololihiisa doorasho. Shan, cidda soo hindistay sida gaarka ahna uga faa'iidaysanayso safarka waa Abiy Axmed oo doonaya degada Saylac in ciidamada badda Itoobiya ay saldhigyo u noqdaan, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi ardayda waxaa mar kasta fasalka ka gudbaya, ayuu yidhi, ka gudba la marsiiyaa imtixaan haddii ay ku guuleystaan imtixaankaasi, wuxuu yidhi unbay u gudbi karaan fasalka xiga. Madaxweyne farmaajo wuxuu ku dhacay imtixaanka aasaasiga aha ee nabadeynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada iyo abuurista dhaqan dimuqraadi ah ogol wax wada lahaansho iyo tala wadaag, sida awgeedna isaga col la ah maamuladii dalka in uu diyaar ku sii dulmaro asagoo Abiy Axmed xambaarsan yahay. Waa iska muuqata, ayuu yidhi, safarkaasi inuu yahay mid qolada loo taagnaa aan waxba u wadin, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, xildhibaankani ayaa si weyn u dhaleeceeyey arrinta madaxweyne farmaajo ee ku wajahan halkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya 45 u qabatay hay-adda isgaarsiinta dalka ay isku diiwaangeliyaan ciddii isku diiwaangeli waysana shardi la sii doonin. Kulan maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo kuwa isgaarsiinta ayaa waxa uu ka hadleen sharciga isdiiwaangelinta iyo hannaanka bixinta ruqsadaha shirkadaha isgaarsiinta dalka ka howlgala, ayaa layidhi. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa waxay ay sheegeen in muddo 45 ah ay u qabanayaan shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa warbaahinta. Waxa ayna sheegeen in shirkadii horay u haysatay ruqsadda soo marin doonto hay-adda isgaarsiinta qaranka, ayaa layidhi. Maanta laga bilaabo muddo 45 maalin ah ama 45 ciso oo ka shaqeysa xarumaha ay maamusho hay-adaha isgaarsiinta waa inay qaataan ruqsadda warbaahinta. Waxaana uu sheegayaa ruqsad qaadashada waxa ay ka bilaabanaysaa wasaaradda warfaafinta, ciddii aqoonsi ka haysan waa in ay noo keentaa, cid aan haysanna waa inay ka soo qaadataa wasaaradda warfaafinta, ayuu yiri maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheikh Axmed. Si kastaba ahaatee, amarkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta ay hadda isgaarsiinta qaranka ay daah furtay hannaanka bixinta qorshaha shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa waxaa laga yaabaa inay culays ku noqoto shirkadaha aan haysanin shardiyada. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano HIQ ayaa maanta ku dhawaaqday amarkani midaysan ee ruqsadda isgaarsiinta ee teknolojiyada dalka marka lasoo gaabay loo yaqaano ULF kadib markii ay soo gabagabowday muddadii loogu talagalay wadatashiga dadweynaha, ayaa layidhi. Hannaankan oo ku salaysan sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu shirkadaha u fududaynayaa nidaamka ay ku qaadan karaan ruqsadii ay ku shaqayn lahaayeen, waana mid aan shirkadaha ku xadidaynin nooca teknolojiyadda iyo adeegyada bixinta, taas oo u sahlaysa inay hal abuur cusub oo kordhiyaan nidaamka ayaa ku aruurinaya ruqsadda saddexaad qaybood. Waxaa layidhi ruqsadaha saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah kow, shirkadaha bixiya adeegyada kaabayaasha isgaarsiinta communication-ka oo loo yaqaano CIB,
shirkadaha bixiya barnaamijyada iyo adeegyada applicationka ah oo loo yaqaano ASP, shirkadaha isku bixiya kaabayaasha iyo adeegyada communicationka oo loo soo gaabiyo loo yaqaano CISP, isla markaasina la fariyo dhammaantood inay isdiiwaangeliyaan, isla markaasina shardiyada qaataan. Halkaan iga daawanayso calaamada media, fadlan.